ninka shaki baa galay hadhow marka markaad kiniiniga joojiso oo dhaqaalihii istaago asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan waa walaalkiina cabdullaahi macal xuseen idinkala soo hadlaya channelkanaga ifiya channel one oo runtii aan isleeyahay muddo fara badan baa isugu kahaya dambeysa laakiin ilaahay subxaana watacaala qadartiisa maanta ayaanu dib isugu soo laabanay waa iska adduun oo mashquulka adduunka ayaa lagu jiraa marka xilli ramadaanna waa lagu jiraa ramadaan kariim baa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan intaasu waa salaam bacda salaam maanta waxaa idin wadaa barnaamij markii ugu horreysay aanu ka soo daano channelkanaga hadday ifiya noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd quruxda qoyska jooga intaba rag fara badan oo soomaaliyeed baa dumarkii ka cabanaya dumarkii waxay noqdeen hadda kuwa laga cawdo gabadhii ayadoo dhibaatadan aad arkaysaan marayso gabadha soomaaliyeed ayadoo dhibaatooyin kala duwan oo adduunkan ka jira maraysa baa haddana isla ayadii laga cabanayaa ayaduna dadaal bay ka tahay dadaal ayay ka tahay marka yaanan waxba fiidiyowga idinku dheereen barnaamijku waa barnaamij aada u xasaasi ah muuqaallo fara badan oo kala nooca baan idin hayaa biidhin ilaahi kariim aad daawan doontaan sida hadda shaashada idinkaga muuqataba aad ku daawan doontaan marka yaan idinkaga hordhicin horta fiidiyowga dhammaysta fiidiyowga markaad dhammaysateen kadib baan anagu isku soo laaban doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo ka bogasho wanaagsan maanta waxaan ka hadli rabaa horta kaniinka lagu cayilo run ahaantii kaniinka lagu cayilo aniga waan laqay wax dhibaato ah walaahi run ahaantii kama arkin maalintaa la qaayna gabar aan saaxiibanaha ay igu boorisay waxayna igu dhahday kaniinkan ayaa soo baxay run ahaantii kaniinka horta uu kala yahay midka aadka loogu cayilo run ahaantii gabdhaha waxay ugu yeeraan kamacaano magacaasa loo aqaanaa wuu jira kaniinakabay kala jiraa midka haraka cayilka laheen midka yariiska oo nini hadda kamacaano wala midkaas adii waa iska yaryahay wax sii weyna ma ahan ma garate midka kalena waa adi brokactin bukactin way jiraan way kala jiraan ma garate laakiin midka hadda caadiya gabdhaha saa'id u barariyo camal oon hadda aan laqay aniga waxaa waaye kamacaanooga iyo gabdhaha u wacaan maahaanta wax dhib ah iyo dhibaate kama arkin waan fiicana alxamdulilaah maantana alxamdulilaah sida aw joodaanu ekahay alxamdulilaah dhib kuma arkin waan fiicanahay kaniinkana waan laqay wax dhib ah hadda kuma arkay laakiin hadda aniga waxaan dhihi lahay gabdhaha soomaaliyeed badanaa way isticmaalaan waxaan dhihi lahay inta isticmaalayso hay si isticmaasho saan hadda ku ahay si ka daran inaan ku sii noqdo said ba cayilo waan jeclahay dhibaatona kuma arkaayo bus adigoo caqamaanta oo khalifan laguma eegaayoan filaya an horta saan uma arkayo kus wiilisha aaday aaday u jecelyihiin gabdhaha cayilan oo aaday u daneeyaan marka saas awgeeda igu boorisay oan u laqaan kaniinkana way isticmaaleh daawada hadaa cunta dhibay ku keenaysa dhow kadib dib ayaa kuu imaanaya waayo xanuunka dhow ka dambeeya ma arkays laakiin ada xaalad hal mar jirkadaa soo baxay ee wiilka jidka socod soo jiida saana ma aha waa laga fiican yahay aniga hadaa maxaa arkay inta ka horeeta maxaa arkay gabar isticmaasha kaniinkan markii isticmaasha kadib adana xanuunka qaade markay isticmaalaysana way fiwood laakiin markay isticmaasha xanuun ay ka qaade jirka ololaaya jir xanuunaa ku dhacaaya maxaa ku dhahaaye waxyaala badan ay kala kulmaan gabdhaha maanta waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo gabdhaha isticmaalo kaniinka lagu naaxo iyo gabdhahaan isticmaalin farqiga udhexeeyo marka koowaad gabdhaha aan isticmaalin kaniinkaas horta ani ahaan waxaan ku waanin lahaa inay kaniinka isticmaalaan maxaa yeelay ragiyan raggu ma jeclo macnaha dumarka caatada ah iyagoo ka doorbidaya macnaha dumarka cayilan san ogeyn macnaha gabadhan muxuu ku naaxday ma kaniiniya mise waa wax kale midda keliyaan sheegaya waxay tahay oon idinka codsanayo dumarkiinaan inaad isticmaashaan kaniinka lagu naaxayo haddii aad isticmaasho kaniinka lagu naaxayo adi ahaantaa adaa isjeclaanaya dadka kale intaysan ku jeclaan ragga waaya waa daawatay bay ila tahay waxaa soo baxay kiniini la isku cayiliyo kaniini la isku cayiliyo oo gabadhu ay isku cayilinaysaa soo baxa gabadhu marka cayilkan kiniiniga uu keenayo dabcan wax walbaaba oo faa'iido marka hore kuu keena waa macquul inuu marka dambena effect ku yeesho ama uu raad kugu yeesho oo dhibaatooyin jirkaaga uu keena hadhow ama noloshaada uu macnaha waxa weeyaan galaafto cabashooyin fara badan baa raggii ka imaanaya gabadhii inay macnaha waxa weeyaan ay isqurxiso waxaana isku qurxinaysana waa raggii waxay isku qurxinaysa waa maxay waa raggii waxay ka cabanaysana waa raggii marka raggii waxay noqdeen ama gabdhihiiba waxay noqdeen labadii dhinacba
قف لبدا دينع كو كو غبنيه نريغو هادو لبدا دينع كو ولا نمبر بلان بكينسا ايدي مركي وحاي كو ودا دال نينو هاكو جعلادو نيكي كو سو جيدو نيكي كن كفسينا اصيبا لغا عرريا او لغا خيرنيا هادا ان فيديو كان ان هادا ايدي سو ودا اي لبات و خنقنيا بل داود بيالادي مراي كرنو مهنا ما جيرتو وحان سمينا ما جيرتو هنا ما صبح كنا ما نيم صبح كنا وقت يدي عن أنت عن سكول كمان تذكر قادم نقربت صار نقل هاي قب مرخ في جورج مكي لجارك ما صبح كنا عدار درة راسنا هاي سنة وين ملا مرة لا أنا هاي بسكي مرة على أنا هاي كري لا أنا هاي إن معناها وحوى بسكي مكرع كنا سكول ذي كمان ذي كنا أذيك كمان ضارن كنا يلا قعبنا يا ورجع أيقين الرجينا قعب كعبنا وحليهم حد قبل دي معناها وحيالا انا كود دول اني باستعمال ساعدين نقول لي داوين كيميكال الاستعماله وجركي يلا مرصده اي حدين نقول هذا كينيني كان مغعيس ما بقرنا معانو كم يلا ما كان الاستعماليه سو مارك قبل دا ادونكم ما انت هرمرده او سمينه وخا كميدا ددكم ما انت اني عاتو اي رادينيان معناها قبل اني عاتيسو او اسنيل اي نقطه اي رادينيسو هلك قبلها نغينا خليان اي كعريان اني عاتيين خاصنا مركا اي سبب وتهي نينكو ما جعله غبدو هدا عاتته غبدو هدا دوبنته نينكو ما جعله وركو واجعليه غبدو دوبن غبدو دوبن عدن بعن ملها شكي هي اسك داي غبدها سومااليات معناه هو هي ان شيدانكو وحالي روح يلف ربد بو كو قرحنيا قفكه وحا لا يابا ان ويراد ورنو عناتاي نو على كو قربانتاي سومااليو حيت له حاجدو نين لا توسن نين لا تورله او معناها لا قلاعن waxa la yeeyay adiga kula qurxoon inay ninka la xuntaan marka gabdhow shakiga badan iska daaya ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu idin ka abuuray ahsan taqwiim ayu ilaahi subhanahu wa ta'ala macnaha ayu idin ka abuuray in kana cadru waa shay muhiim ah gabadha Soomaaliyeed hadii aysan ku qanacsaneen ilaahi subhanahu wa ta'ala qaabka uu ka dhigay oo abuuray hadii isa ku qanacsaneen waa dhibaatinteeda leeg dhibaato weyn buu keenaysaa hadhow een bismar bay gabadhu ma qanacsan niyad ma hayn doonto waxa arkaysaa gabdh fara badan ay ku dhex jirto ayada dib isu fiirineyso qofkii marka waxa kalumayo kalsoonidii khalkhal ba galaya soo xagalayta ma marka gabadhu isticmaaleysa kininiga la isku cayilinayo effective leh dabcan anuu kulay dhahaa cilmiga een dhanka cilmiga een caafimaadka waligaa u fiicayayo ma baran laakiin hada waan dareensanahay wax walba oo markii hore adiga faa'iido ku keenay efficacy ku keenay maxay yelee waxa ka dareemaysa chemicalka jirkaaga aad isticmaalayso ama la isku caday haday noqon lahayd marka aad ismariso oo jirkaaga aad mariso een waad noqonaysaa qof cad baa noqonaysaa laakiin markii aad ka daaso ama dhaqaale aan ku dhacdo ama duruufo caafimaad oo kale kula soo darsan ama waxyeelo fara badan ay kula soo darsan oo kale oo iska daasid effective kugu yelmaya in jirkaaga uu nabrag noqdo ama macnaheedu waxa weeye waxyeelo kale noqdo effectigaas oo kale buu asaguna leeyahay soo marka een gabdhaha Soomaaliyeed ee xilligan cayilka raadinaya adduunku maanta wuxuu raadinayaa caato raadinaya adduunku wuxuu raadinayaa caato sheekh man hadda ku dhageysanay mar muhaadaro uu soo jeedinay wuxuu yiri mid kamid wadamada Yurub anoo socdo ba waxa arku yiri gabdho cadaan ah oo qorax fadhiya qoraxday fadhiyaan qoraxduna aad bay u kulushahay markaas aan weydiiyo waxaan dhahay buu yiri war maxay tahay gabdhaha qoraxda leeyahay dhax fadhiya waxay dhahayn buu yiri waxaan rabnaa dubkanaga inuu midoobaado dub isneel oo caadi ah oo skinkiisu macaan yahay oo madow ama maarin inuu jirkana uu noqdo rabnaa macnaheedu cadaantii bay ka carareen anaguna waxaan u carareynaa maxay cadaantii baan u ordeynaa midabkii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala nasiyay baan ka sii ordeynaa soo marka gabdhuhu gabadhuna isqurxiso oo macnaha waxa weeyaan is aan labisato oo qof qurux badan oo jir qurux badan leh oo waji qurux badan leh oo dhar qurux badan xiran inay noqoto ciidama diidana waa la rabaa waa loo baahan yahay inkastoo macnaha wax walba ay meel ku kala haboon yihiin oo quruxda qaar kood ay meel gaar ah ku haboon tahay haddana gabadhu marka ay socoto inay labisato qof islaam ah oo labisan oo macnaha shucaair islaam ee mid dhaqanka ay ka muuqato ay tahay labadaba lama diidana laakiin hadda in maanta ay gabdhihii raadiyaan ninkiiba inacaya hadda gabadhii ninku maba qababa waa gabadh Soomaaliyeed oo macnaha waxa waayeen de iska dhalinyaraha hadday tiraado haddana cayilnin lama guursanayo waa problem mid kale dhalinyaro waxa hadda soo wadaawateen rag ku dhiirigeliyo dhahayo war gabadha hadaysan iscayilina anagu ma rabno adduunku maanta cayil waa la ka tag cayil iyo nin caloosha halkaa joogto oo inta dhaxda xirto saa u tagtaagsaday waxa waa laga soo gudbay
maanta waxaa la marayaa six bag baa la marayaa, maanta waxaa la marayaa ninku inuu dhisan yahay, nin taagan oo jirkiisu dhisan yahay, meelba ka dhisan uu yahay ayaa la marayaa. Gabadhuna marka macdaalika iyadana noocaasoo kale isnaala inay noqoto oo maanta la jaanqaado adduunku meesha u marayo baa la marayaa. Laakiin maanta in gabdhihii soomaaliyeed ay yidhaahdaan cayil cunto aan ka waynay oo fruitkii iyo qudaartii aan ka waynay baan kinini ka raadinayna, waa problem, problem aad u weyn waay. Marka gabdhaha soomaaliyeed arrintaa inay ka waantoobaan oo macnaha aysan isku mashquulinin oo aysan maanta cayil ka raadinin kinini hadhow effect u keeni kara aad baa looga fiicanyahay. Shakiir baa idin kugu tuurayaa. Hadda ka hor nin odaya ayaa macnaha waxa waaye gabadh guursaday, gabadh yar buu guursaday oo dhallinyaraa. Gabadhii markaa ninki ma aysan ogeyn, le ninku wuxuu wataa gacan waxa u xiran artificial u xiran, lug artificialna waa u xiranta, ilka waxa u gashan waa artificial, ayagana ilka la gashtay baa u gashan. Markaasa ninku marka gabadh buu hadda ka hor soo guursaday, shakada waa idin soo kala dhaafay. Gabadha markuu soo guursaday hadda ka hor, gabadhu waxay ahayd gabar macnaha iska madow laakiin way iscadaysay, waxay iska cadaysay intaa qoorta kore iyo wejiga iyo gacmaha intaan iyo lugaha xagga hoose, inta kale gabadhu waa macnaha waa jirkeedii caadiga ahaa. Markii habeenkii dee markii la aqal galay buu macnaha dee markii oo macaamilkii dee nin iyo xaaskiisa dhex maray la gaaray baa gu wuxuu leeyahay tee adeer dharki maa iska dhigtid, dharka war dhar ma wati, gabadhii lawa kala nooc mugta dhar ma wati, markuu hadhow dee mas saa u taabtay mise waa jirkeeda caadiga, asaga marka lugtii gacantii artificialka ahayd u xirneed iyo lugtii artificialka u xirneed uu qariyay marka bareeg uu qabtay gabadhii iyo ninkii odaygaa sidii bay ku kala tegeen. Ma aamusinoo uu fashilay marka saasay igu samaysay, lacag intaa leeg bay iga cuntay, dhibaato intaa leeg bay igu samaysay, problemkaas ay marsiisay waxbuu sheegay. Adigu ciyaal xafid buu ahaa, aduu hadalkiiba meelaha ku sheegsheegay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofkii hal ceeb asturaa ilaahay subxaanahu watacaala kun ceebood buu asturaya. Qofkii macnaha qof mu'min ama muslima asturaya ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu asturayaa maalinta yowmal qiyaama ayuu asturaya. waxaa dhacday marka arrintiiba laga soo gudbay, odayga waa iska iloobay gabar kale guursaday, gabar markay jirkeedu isku wada egyahay ayuu guursaday. Markuu guursaday oo gabadhii la aqalgalay dee macaamil baa la rabaa soo maha inay dhex maraa, markaasuu intuu sii yar geysaday buu intuu sarwaalkii saa isaga siibay buu lugtii artificialkeed siibay mugta, suu gacantiina siibay, markaa qoyalkiina siibay, markuu gabadhii kusoo jeesaday buu nooc kala noqday, gabadhii way carartay. Marka tii horena muxuu ku furay dhaaf buu ku furay, tana ayadaa tiri fur oo dhaaf, marka halkaa buu ninkii ku fashilmay. Soo marka si kastaba gabadha soomaaliyeed nooca ay tahay ku qurux badan tahay, ana rafna idii sheegaya gabadha soomaaliyeed nooca ay tahay bay ku qurux badan tahay, ku nureysa isu daaya sidaa tihiin biidhin illahi alkarim, isku daaya macnaha waxa waaye qurux kiniini laga raadiyay, cayil laga raadiyay, wallahi faa'iido ma keenayo. Gabadhu dadaal bay ka wadaa oo xumaan kama ahan, waxay isleedahay ninka raali gelay nin ninka kusoo jiido waa gabadh dhallinyaro ah, ninka kusoo jiida isleedahay, laakiin effectiga hadhow iyo dhibaatada hadhow ninku waa nin dhallinyaro ah, magaaladaba isku barateen, xanuun hadduu kugu dhaco halkaasuu kaaga tegaya, in ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay moogi. Xanuun hadduu kugu dhaco ood mada kiniiniga waa joojinaysa dab, ilan kiniinigu wuxuu ubaahan dhaqaalo lagu soo gado, lacag lagu soo iibsado ubaahan yahay. ninka marka kiniinigan aad isticmaalayso maxay tahay wuu ku weydiinaya, haddaad markii hore ka qarisay wuu ku weydiinaya, mar walba dee kiniinigaas kiniiniga soo gatay muxuu yihi, ninka shaki baa galay. Hadhow marka markaad kiniiniga joojiso oo dhaqaalihii istaago effecti buu kugu reebaya, wuxuu ilan jirkaagii baa la qabsaday. Haddaad xanuunsato ninku dee inuu kulisii joogo way adkaanaysaa. Marka inta dhibka uu kugu dhici lahaa chaanis baa haysataa kiniini aad naf ka raadisaa ama cayil ka raadisaa faa'iido kuu keeni maayo gabadheeda walaasheeda ama gabadheeda ama walaasheeda ama in adeerteeda in abtideeda waxaa tahayba. Gabdhaha soomaaliyeed ha joojiyaan nidaamkaas nafka raadinta kiniiniga biidhnillahi alkariim. Oo ramadaan kariim baa idin leeyahay, barnaamijkaasa rabay inaan maanta idinla socodsiiyo hadduu ilaahay yiraahdo. Waan jecelahay inaad ka bogan doontaan barnaamijyo kale oo aad u sii xiisa badanna, waan idiin soo wadaa hadduu ilaahay ka dhigo. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, la sheer gara asxaabtaada kale, nagu soo biir ifiya channel 1 waa channelkanaga quruxda qoyska tuna, waad nagala socotaan. Aadna waa idiin salaamayaa, ramadaan kariim baa idin leeyahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.